السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيد سلام دمان صحابتي دقالية صحابتي النقالية سيتيهين في عنتيهين من نبات قبتين إلهي إذن كيسوا إذي رجينا مال وبود أدونك كجوكتان قير إيا فرحات لسيود دوال ويلكم ويلكم وما مواني مركلة سكسو نقطك لو ونكسن خير بضاني فرحاتان إلهي إنو ودويدينا دمانتين saaxiibadii aan jeclaayo mar dhowa soo galaa yaa qofkii meesha fadhiyo iyo qofkii nagu cusub yaa dhamaantiin waa salaama waa soo socdaa waxna waa sidaa barnaamijkii xalay life noo bixi lahaa waa baaqday wuxuu u baaqdayna gadaal dambe sheekada igala xumaatay yaa barnaamij oo ii sheek kelmad waa iga dhunsantay barnaamij habeen la wadi kara maaha barnaamijkan waa barnaamij oo xoogaa yaa ila gara ah iga raali ahaada hadda idinka nixiyo yaa maanta xoogaa yar waxa waaya ku taala isku dhahaa marka barnaamijkan habeen ma la wadi karo marka waa briidsaneyne hadda waxa waa iska duhur duhur yaa galab galab ila garo kheyr allah idin siiyo barnaamijka kalena way jireen barnaamijka kale barnaamijyo kalena way jireen ani waxmadi daliidi karo wixii dhinacaaga soo maro iska dhageyso warkaan aan gagafayna af soomaaliya la dhahaa dabcan adinkana waa gagaftiina umaleena qaarkiin af soomaaliya si fiican hadda u taqaanid uuna kaa lexleexanaynin maasha allah kuu dhahaa maasha allah haye kheyr allah idin siiyo kheyr allahna siiyo dhammaan barnaamij oo ila garaha soo socdo ah hobina wax ka faa'iidid yaas waa kaa naxsakariya laakiin ya waxa loogu talagalay le in wax laga faa'iido maahno marka meesha meel wax laga faa'iido waaye kheyr allah idin siiyo allahna noo kasta in laga faa'iido waana jeclahay in laga faa'iido ducadiina wax loo dhiga male kheyr allah idin siiyo inta duceysoo dhan kheyr allah siiyo kommonki waa qurux badan yahay waa arke inkastoon anigana ka qayb qaadanay ducadeydu waa maqan tahay kommonka inaan soo galo waaye kommonka ayaanta waxaa isbara kommonka oo lifeka ah ilaahay amarkiisa kommonkii kale maba aadi kariba waxla iga hortaagan marka waxa waa inaan istarbiyeeyaa rabaa sanadka cusub insha allah un kumanada galo videoyada hagaajino ya xoogaa yar maasha allah lasii qurqurxiyo marka kheyr allah idin siiyo kheyr allahna siiyo dhammaan saaxiibtinimo wanaagsan haya indhihiina maanta cagaaray ujeedaan yaa ayaanta waa cagaaranahay ya armeesha saa u fadhiya cagaarta ma jirta yaa indheena doogay arkaan marka kheyr allah idin siiyo wax kaloo qurux badanna allaha keeno waa idisalaama jidkaa kusoo jiraa haddaa sii tacsira laheed haddii ma arkin meel u fariisa leed videoga lifeka eh haddaa su-aal sii diyaarsa laheed barnaamijyo oo tob ah aa jidka kusoo jiro kolley aniga tobaan u qiyaasay inay yihiin wax fiicanna waaye lifena waaye ya maasha allah lifeka inaan ka dhaco oo haddana usoo noqdo haddana u dhaco break soo qaataa ku tala jiraa tala waatii ilaahe adigana saasi life u heshid commonkaaga hayhe I love you I love you videoyadu waa ku dheeraadaa laakiin maku dheeraanayo kan maadaama uu yahay yaa maxaa la dhahaa ii sheeg adi hordhac inaan soo socdo lee kuu sheego yaa marka haddaa meesha ku cusub tahayna soo dhawaaw wax fiican oo fiican laakiin marka hore laga yaaba inay kaa naxsadaanaan soo wadaa iska kii cafiya iska kii cafi waxaa habeen looga dhigi waayo barnaamijka qabaa oo maali cadeyn loola sugaaye hayahe waa id salaam saaxiibadii aan jeclaayo ani waa soo tacasiran weya adigana soo tacasiro daqiiqada yar dabadeedna waa kula joogaa insha allah haye ani maamuwaana waaye qofka aqoon qaasa ii lahayn barasho wanaagsan dadka ila soo xiriira oon iskay baraynine hadda go-aankayga waa adkaysta aniya sebtembar aan ka bilaabay marmar dhifa oo aan taraaraxa waa jirtaa oon qof oo qoraal igula hadla ah anigana qoraal kula hadla laakiin iga dhaafa dhibka meel meeshaala masaji tuuran yihiin waa ka naxaa walaahi dadkaas oo dhan qaarkiin ani miidi ku dambaabi kariyay waxaa laga yaabaa inaad isoo dhegaysatay anoo ku dhahayo cod reeb magacaaga meeshaa joogtid su-aashaada cod ahaan waa kuu soo jawaabaa qoraalaa lasoo diraa maamuwaana ballanaa rabaa ballanaa rabaa cod haddaadan ii sheegin oo cod igu dhihin ani nin hadduu i ballansada kawar intay geena ani in adeer i ballansade dawaa ku qasbanaya miskiinka inay xaqiisa siiyo marka intaa nin u goynaayo ani adilee kaa goynaya ogow saana u fiiriye maamuwaana ii jawaab ballanaa rabaa waaya qoraal uga hadli adi qoraal waa la diiday aniga waxaa qoraal liiga reebay maalintii layiri soomaaliga dad badanaanan qorin oon akhrin oo ku hadlo ee naga mid noqo
ku hadal intuu ilaahay kaa garatay. Soo waa yahayaan dhaxay, waa aqbalay. Soo dadka dhan waa in laga simo. Midda kale taas aniga waxa ii sii dheer, nimankaanba ka jaraayabo, nimanka u goynaayo. Meeshaa niman badanaa joogo, waxa adi raadinay sidiin ayaga raadinayaan. Hayaa adaan kuu dhiibe, wax allaala wixii dhuujis a adi wadid oday ma ka yeeli kara ani. Nimanka oday markay maqlaa waa xanaaqaya. Gabdhihiiaba maama diida ee odayaalna yeelaa nimankan ilaahayo nimankana ka qabo. Yaa odaynimo wax lagu diida ma aqaano. Malaha anaa qof weyn noqda saan qof walbana qoorta u gelinaa weynaanta. Haya ii yaryaraada ii yaryaraadee yaa bii kala bambiin ii ahaadee waa kasii biibaa waa soo tacsirinooyaa waa idila fadhiyaa saa u soo socdo waa toos iyo life. Aad waxaan u jeclaa lahaa allah noo sahle dadka faraxsan inay bataan aad u bataan horta anaga waaba noo buuxaa maasha allah yaa la deerinina deerada ma fiicne dad faraxsan oo ubax badan anigana ubaxi waa idinku soo badiyay yaa indhaha ka cagaarsad maasha allah ubaxyo kalena waa idin soo wada meesha dhan waxaan rabaa wada loof iyo wada ubax inaan ka dhiga in la yaabo yaa saa u wada marka dambe shumac u shido laakiin shumac ayaanta idiima shidin dhibka jirana waxa waa haddaa shumac shido anaata kaata noqono qex qex dhuunta dhan ay buuxsameyso waana jeclahay shumaca marka waxaan sameeya maaqaani yaa dhala dhexdeeda inaan ka shidaa ahayso dhaladiina amarka dhacay inaa iga dhex aragti inaan ka baqaa alla maxaan sameeyaayee dhib maleh waa la kheyraa rabbi tala ku filan yaa nalalka biriqbiriqleeya idii keena wax kaloon sameeya ma aqaani halkaasaa noo shumac noqonayso. Haye ayaantaa shaax caadiyo fresha lama karinin dad badanaa luuqa waxay dhahaa ayaantaa shaaxyadii aawe kala kicisyada ahaa caanihii casriga aawe cambuulo aawe wax male maamuwaan yaa saa noo waaninaysa anaga dhan waxa waa maamuwaana iska noqonay bal xoogaa dhuunta nuuqoy labadan beri marka haye waayaha waanadana waa fiicantay ugu qofaan wax aqoonin wax ma wadwadi karo inaan wax nili fahansii way fiicantahay arisku roonaadooy arisku roonaadooy yaa wallahi horta waanada in dilqiiwa markaa waanada adiga ka dhan wax fahantiin ka bacdi cuntada aadlaga cuntada haddii laga dhaco wixiina aada fahansanayn intay geyne matoorku isla fadhiisanaahe. Haye waa idin salaama saaxiibadii aan jeclaayo khayr badan iyo farxad allah idinkaga dhiga amuurta oo allah nooga dhiga amuurta dhammaanteen ducalayska mareebe aniha ma aqaani dadka meesha fadhiya qof walba muraaduu leeyahay muraadkaaga abshiraa ilaahay ku weydiina ilaahay inuu si sahlan oo saqiran kugu siiyo. Ani saaxiib haddaa ii noqotay waa ku faraxsanay saaxiibtinimada naga dhexeyso ayaantan maasha allah dad badanaa imaanooyo janalka waa idin salaama dhammaantiin qof walbuu nala fariisto waa ku salaama yaa qofka meesha oo yaa wadwado oo maamulka ee hadduuna kaa farxin uu kula qoslin uu kusoo dhaweynin uu ku salaamin adiga dhan kooyda kooydaa dareemaysaa marka kooydaha isku dareemin haddaa kaa mashquulo oon aada kuusoo dhadhaweyn waayo dhib ma jiro dadkaadi le waa soomaaliya waxay ku mahmahday kabtaada iyo dadkaaga dhexdaa looga jiraa marka haddaa nala joogtid maxaa dhacay janalkan dadka cusubmaba la soo dhaweynaya miya aniha igu tuminaya aniga waa ogtahay toosa ii heli kartaa nambarka laga hela waa kaa hortaada yaalo marka nambarkaana masaje waxaa lasoo dhigaa dadka qaarkood ayaantan dadka aada looma soo dhadhaweeyo ilaahay wuxuu ugu ogyahay qof walba waa soo dhaweeya video walba markaa bilaabaa fiiri saaxiibada cusuboo soo dhawaada ar saaxiibada kale intaas ma kugu filnoo abriire mase maanta o dhan waxaa la wadaa ar dadka cusuboo soo dhawaada dadkii hore xanaaqa haday doonaane yaa anagaba manala koolkoolinooyo anagoo meesha sanado fadhinaa nala dhihi karaa mogtahay marka iga qaleeya dadka cusuboo ha ismartiyeenin yaa ha iskuuskuusin danahaaga hore u raaca nala fariiso sahaaki haddaa meesha soo gashay iyo sanada haddaa fadhida isku si u hadalno iya ar janalkaani ciddiisan ma jireen ii warama na soo dhexgal yaa soo dhawow maasha allah marka kheyr allah idi siiyo annagana waxaa naga faa'iidid kheyr allah kaaga dhigo meesha waa meel waano waa meel dhuudhuujis ila gara adi hadalada qaarkoodna waxaa waaye inaa adiga maarkino yaa cindigaaga inaa ka dhex raadisid waaye aada diirkama looga qaadi karo marka wixii lagugu caawiyane adigana taada iyo tii ilaahay la kaasho aniku ma dhahay waxaan kuu sheega lee qaaday jidka laba ka dhigi mar walba muhiim waa inaad taada soo qaadatid mar walba waa kuu muhiim marka lagjarkan yar sii dhigayso hordhac waaye waa soo socdaa markaa imaadana xoogaa fiicana idinla joogaa marka haddaa maraq sii kululeysan lahayd haddaa shaah green tea sii samaysan lahayd biicad haddaa soo qaadan lahayd yaa marka ilmaha haddii kuu joogaanoo tv ga program uga sii saari lahayd adi wax le isku xeerino
يا دقيقة دير دبديد لك وسرورو يا مانت ما قاني مرك قار مرك إذا دوا إمانة ساعات كبعد يا إمادة إلى قرأة دي لكن مرك قار نسان كان ضد كسو قلا دلق وراك إمانة مرك بالمسقولها كسو دماو هولها كسو دماو يا هوش سوك لها هجاجي واكو كاسا مرك لها حتى قذال كدقي ستيد هرد عاني هد هي أنا وصو سعدا مقشي وحكا لميشكو مهاينو وصو سعدا ليوان marka waa soo socdaa waa waxna waa sidaa ayaantaana waa igu taagantaa markaa ku imaana inaa wax ku keeno ee adinkii aad jecel inii nooleeyo maahano ilaahay idin nooleeyo yaa marka waa kaasa meeshaan in wax laga faa'iido oo ma aragta shopping laga jiido oo tala fiican laga jiido oo saaxiibtinimo iyo farxad laga jiido aan jeclaan lahayn u soo duceeyo maaha meesha u soo duceeyo waa u ducee jirteen weligiina allah noo aqbala allah noo soo duxiyo adinkana muraadyadiina mid aan ku faraxdaan allah ka dhiga ama inta jooga ama meel kale jooga waana idii sheegay ani albaabba badan gagaraacda idin dhahay luuqada kale xataa ku gagaraacda ahee ana saaxiibta hadda ah markaan dalaq soo dhaho ii kaalahe salaam wacan yaa suuriya wacan maasha allah kheyr allah idisii lifekan waxaan ku jeclahay dadka joogo ayaa kumankooda markaas ay suurta galeysaa in laga jawaabo ogaada qof weyna waa ahaye adigana hadaa af soomaaliga in la qoro xoogaa loo fara dhuudhuubnaado kumankooda iska daba gegeena dhagdhagdhagdhagdhagdhag ana duqo ahay maka daba gaari kari marka kumanka arka leenka jawaaba dadka dhaho maa ii jawaabtid aniga maxaa dhacay malee jawaabaa miya ani giltiyaan dareema inaan niyad jaba maa rabtiin ha ay niyad jibinina markaan whatsappka soo galo oo kale masajadeeda mala jawaaba markii la meela ay horto habre adiga daan ku arki waayey yaa waxba iga raali ahoo sidoo kalena mid kalena waa idii sheegaa dad aanan kuman su-aala dhigan inaa dhahay maa ii jawaabtid waayo aniga jambal iigu tuure waa iga habaarsane habre sidaa ii gelaysid haddii meel kale lagaaga gala ka waran yaa ma ogaa karti sheekada xanuunkeeda ilaa adi ee kugu dhacdo dad aanan common dhigina xadhaa kom maa iiga jawaabtid masajkeyga haddaa raadi u raadi u raadi nag mataalid haye qof masajkiisa jawaaba ii jawaab may dhahaayo may dhihi karo waaba daliid dee anita ka keenaa daliidka maa soo celina ani waxaa tuurta maa soo celi karaa waa may qofkii waxda daliidana adi ii kalsoonidaada leewaa joog commonkaagana dadaa wax ka faa'iidaayo u ogoloo su-aashaa la weydiiyo dad kalena waa ka sii faa'iideen marka ani haddaanba jawaabaa intuu alla iga garasiiyey de adigana su-aashaada ceshanin dadku hadhow waxay isleeyihiin su-aashaasaa la weydiiyey waatan jawaabteedii halkaasay kasii dhex kaluumaysanaanay kasii dhex dhargaayaan maxaa su-aalii jawaab le waa moogtahay jawaabo badan oo qoqorax badanna waa noo soo socdaan iyo su-aalo maasha allah kala kicis eh marka adigana kasii dhex faa'iideyso maanta haddii la dhaho lafa xanuun su-aashaan lafa xanuunkii quseysa lafaha waxaana u roon waxaana u roon halkaasaadba ka dharagtaye aniga wax ma idii diidanayaa maasha allah xaliir gabar ma loo tilmaamaaliya gurigeeda se u maamusho marka meeshaana mininkeenni waa dadkaaga meeshay joogaan waxawaaye meeshaadi waa sax soo meesheenni waaye bal meesheenna aan si fiican uga adeegno hayee saaxiibadii aan jeclaayo waa kasii biibaa intaan inuu ila gaara ma rabin hordhaca hordhaca waxaan rabay inuu daqiiqada yar ahaada laakiin maxaa ku ogtaa maamuwaano warki intaan kuula dhigdhigaayo warki dheeraaday marka kheyr allah idin siiyo waxaa noo soo socdo maasha allah tabigii oo tabaha noo soo socdo oo haddana life ah maanta waxaan rabaa inaan yaa idin ag dhigo insha allah intii aan ka gaaro marka adigana soo dhawow gadaal dambe haddaa lifekan oo maanta oo kala kiciska a ka heshidne hadda waa ku kaasahay allah kuu barakeeyo haddaadan helinna de mabaadan helin haddaadan fahminna ma fahmin haddaa fahantood ka mira maashayna maasha allah isku soo noqod kaloo wanaagsan saaxiibadii aan jeclaayo i love you i love you i love you yeah cagaarka haddaa ka hesheen waxaa tirahda yeya ka hele haddee qurux quruxda iyo lof lofkii cagaar cagaarka ku dhibtane iska raalli ahowhe ya meel oo qarax eh iyo wax oo qarax eh hadday kuugu baxdo iska raalli aho laakiin ani waxaan bis leeyahaybo moodhaldhalaal xataa keen ya moodhaldhalaal keena isleeyahay marka waa kaasaa biriqbiriqa adduunka iska jeclahay ila jeclow adigana i love you i love you qof walba muraadkiisa abshir allah u sahlo wallaahi ani ma ogi si ay wax yihiin laakiin qof walba muraadkiisa abshir allah u sahlo su-aalo badan oo lays weydiiyene saan uga soo bixi lahay fikrad intee sidii aniga ila tahayne waa usoo neenneefsan waya sheekooyin culusaa jiro
sheekooyin ani xataa igaga gariiriyaa jiro. Markaan maqlo dad daf iskama soo dhihi kara ilaahana leh, wixii waa in laga fikiraa oo xoogaa lasoo neefsadaa oo meelaha lasoo fiifiiriyaa. Ar arrinkan macquul miyaa? Arrimaha qaarkood waaya. Ar arrinkan macquul miyaa? Ar arrinkan ma ka hadli karaa ilaa wixii Soomaaliya la dhex imaanayo ugu? Intaas leh dadkaas dhalinyarada u dadaal u adeeg, daf markaa soo dhacda wixii aniga ila hari karaan moogta, aniga naftirkayga maamulaan ina xoogaa breg leh oo shaqshaq leh wax leeyahay ya justin leh waa fiican tahay. Marka su-aalahan faraha badan oo lay weydii jiray ama lay weydii ilaa hadda qaarkood waxaa hakad ka geliya habar yar wax kale maaha, ama habar yaryaal ama dadkii aan jecla ana aniga waa xaggeyga ya adiga habar kuma dhahooya ana isdhahooya anaa qof weyne ayaantan da'da waa laga kala rooroo artii da'aheed amaraa haysto. Anyhow kheer allah haysiiye waxaa sameynaa waa soo socotaaye ii dulqaata dad oo wax walba daaf dhaha haddaa aragtiino friidiinahe hayhe waxaa layidhi ninkaan baqin waa loo baqaa haa layidhi ya la ani fulaya ahay wax yaraa meeshaan xoogaa ya shanqaraa ka yeertay anuu ruuri rabaa bas arkayba marka ilaah noo kaalmay khayr allah haysi siiyo khayr allah na siiyo dhammaan waxaan laga fiirsanaa allah feerahe waxyeelaan marka ma rabi inaan feeraha wax iska yeele bal tartiibteeda oo macaamilahay adigana waxaa meeshaa ka heshid allah kuu barakeeyo af soomaaligaana sheega haddaa fahmi weysayn dhib ma laha iska adkeyso waa fahmi doontaa ani xataa qaar badan oo fahmayninaa jirto oon aaheeya u leeyahay marka waxaa fahmi weysid allah ku fahansiiyo ya tartiibtaada leh adiya maasha allah haddaa fahantay oo wax allaale waxaa sheegaa iyo hadalkaa kormaraa iyo waxaa isku dadayaa inaa ka hadla haddaa fahantayna de waa maasha allah welcome khayr allah siiyo hayehe isku soo noqod kale wanaagsan maanta aada oo faraxsana waxaana ku faraxsanahay sideedaba masajo badan oo farxad lahaa maqlay dad badan oo maasha allah waanada qaatay dad arrimahooda dhoodhoo jastay dad oo guuriya helay ani waxaas markaasi maqmaqlo waa sii farxaa feedbacka la dhahaa feedback badanaa helay maasha allah mahad ilaahay bay u sugnaatay adinkana allah idii barakee waxaa faa'iideen annagana wax kheyr le oo laga faa'iida allah noo soo dhiibo aamin ya rabbi hayehe saaxiibadii aan jeclaayo jidkaa kusoo jiraa aniga jidkan kusoo jiraa waa soo socdaa ya madhihin ayaga waa soo socdaa kowde waxna waa siidaa labadhe ilaa u heeso muraad ha iga gelini ya heeso muraad hadduu iga galo ani kolley kubka ma siiyeen ya hobolada keliya xoo nac ka siininaa noqona ya dadka qaarkood ilaaha u miciye waxooda ilaahayna ka cafiye afkoodana waxsan allaha ka keeno iswalwalaaqii muusigaa daran maaha laakiin xigmadda ama qoraalku sheeg ama hadalku sheeg ama hees ku sheeg baraambar ku sheeg xikmad xikmad leh waa ilaaha ku siiyey haddaanan ilaahay dhinacaasi ah xirfad kaaga dhigin na kama siinaysid ya marka hadal istiraadida mashiin qarxi raba lagu maleyn adigna arkaftaa cisha ayaa ka dhaceyso ya maasha allah marka kheyr allah idin siiyo waa soo socdaa waxna waa sidaa waa idinkugu soo celcelinaa ha fogaanin clibkan iska dhigayso waa isla maanta waa isla saacadaha soo socdo saacadaha soo socdo ma dhihi kare daqiiqadaha soo socdo hayhe I love you clibkan lifena usoo galaan rabe laakiin maadaama wixii life ugu talagalay ayna bisleyn aan clibkan diyaariyey dhib kale ma jiro hayhe waa id salaama khayr allah idsii waxaana idiin sheegaa meeshaan dad cusubaa soo fariistay dadka cusub oo soo dhadhawaada saaxiibadii hore u fadhiilay ag fadhisiin marka waa kaasaa life markaa usoo galo haddaa cusub tahay oo ama aaxadda timid oo lifeka ku timidne waa noo sheegi kartaa barnaamijyada kale hadday ayaamahan kusoo jiiteenne aniga waayahaana idinku cusubaa waa noo soo qori kartaa dabcan haddaa af soomaaliga qortid common inaa qortidne ay kuu fududdahay dadka qaar uma fududo somehow email iyo wax gilgiliyo dhahaa geedka marka ma u fududo dadka qaarna beelka may furanin ama gambaleelka may furanin marka lifeka markuu dhamaada ka bacdi lay arkaan saasay wax yihiin marka waa kaasaahe I love you aboo waqtigu orod badanaa ilaah qaato madeena samee hayee kheyr badan farxada ilaahay noogada weydii dhowaan waa idinla fadhiyaa insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.